بسم الله الرحمن الرحيم داود الكسولي وضع ايري تي بي يو برنامج كيني جوك تدا ها ابرون الشو ما انتو وحان كاها لان ارماع كوسا بسان عميلا دا يو اسبدل كعميلا دا دولد سومالي سميسي وحان مرتيقوا ما انتا لطالية سارة محمد حسين علو فريش او كتر سن وسارة دا او لطالية كا وسارة دا ديگان كا اسبدل كعميلا دا كوسو نوو مستر فريش وادو هم درقاني اذيات الحمد لله رب العالمين وكوفي عنا أي نواتهاي دوان وحاد قبتين طلبة عدونا كسن ومدل السوقي بعدي أيالا أيالا بدلي ما حد كوب بدش بعد في قد أصل حقيقة كتمت نيهو بعد بدلي هرت مجرته لكن واحد اسميه بعدي بلاستيك هيد وهالك مرة استعمالي هي سومالي اللي جوج كبعدي واحد رافع صحيح ذلك بعدا بيأدى صحيح كلاه وبيأدى واحد بتاء أوكيني وعمل بيأدى صحيح كلاه وما تكسر ميسن قلفك موسك يو وحيا بقى ان ديغان كدباتو لهين وان مارتي كيمي كداس يو بعد ان كان وحي كسميسن تاي ان كسميسنين با دلك لو اوغلاداي ان لوغا بيع مشترو دادكون اي استعمالان وحي لجوجي بعدي بلاستيك اهيد اي هلكا مر لي استعمالي واغرتي كو سارد اهان ان غناسيغا اي دادكا دونيا اني سو ساران بعدان ان هدا اد شيكتي او لوغو بدلي ان واخ اي دي واخ دقالا ما جيرا دولتو كو عاوسي اي واخ اي لا تالين او خيابا ساسو كلا ما جيرتا كو سارد اهان كو سارد اهان اي وسارد ديغانكي اسبدلتا ايملدا واخا ويان برامج كانه بعد ان لجوجيو وحي كسو بلاابتي ان لا تشيه بدل لا سميو اي دادكا مارتي شيء عاف ما تكون حقيقة لبعض بعدني أيلا ده هي محل ده تشامبر أوف كوميرشال كا دتك مارت كجن على صدر بعده يوسف جدوبتي وسارة دو مركز لا تشتي كبعدي قانك يقول هاي نقطة بعدها اللي تجيو وذلك الصومالي اللي تجيو لنا كانوا كان على صدر إني كسر بدشو سدى بعها عن لبعض أورا هن ديجان كا إني كان على صدر كسر بدلان أيام ليس لقرتي waxay ahayd markii ugu horeysay oo loo qabtay inay bacad la joojiyo waxay bisha lixaad suudankeeda ganacsadu waxay mar labaad wasaaradda ka codsadeen mar wada fariisteen in bal saddex bilood oo kale loogu daro maadaama ay kontaraasi kula jireen kambaniyaal bacaha ka soo iibsan jireen ay kontaraak kula jireen lacag badan ka baqan yihiin stock badan u yaalo oo bac badan maartay u taalo si ay waxa u socodsiyaan another 3 months extra in loogu daro saddex maal saddex bilood oo kale in loogu daro saddex bilood baa loogu daray markii la gaaray bishii September dhalash koodeedii ama horantii bishii August arrihadii wasaaradu waxay bilaawday in dadka Soomaaliyeed wacyigelin loo sameeyo oo dadku si u sii ogaadaan bacdi in la joojiyo waxa kamid ahay dadkii qayb qaatay oo bilaabay wacyigelintaas waxa markaa waday dadkii maalmi ugu horeeyay aad bay magu adkaatay in dadku ay na dhageystaan laakiin markii ogaadeen wax aan ka hadlayno wax macquul inay yihiin dadku aan ugu soo dhawaadeen waan na dhageysteen bayaan waxaan ugu damaartay ishii alternative badii ay ku bedeli lahaayeen oo wasaaradu ay maartay soo diyaarisay oo ay ugu tala gashay wacyigelinta inay maartu ku sameeyso dadka lagu baro dadka in lagu baro marka heerkaas kala duwanay soo martay waa gartay in dawladda Soomaaliya ma ugu tala gashay wax maalgelin ah in la keeno warshado iyo barnaamijyo lagu sameyn doono bacda in cimilada frankla hortaniyo Soomaaliya wadal ganacsiga suxuriya Soomaaliya waxay leeyihiin wasaarad warshado jirta wasaarad ganacsiga jirta waxa jira jambal commercial ama hay'adda la yiraahdo ee sheegay ruuta ganacsiga oo ay ku midoobeen ganacsada Soomaaliyeed marka wax laala wixii baahida ku saabsan oo bacda lagu daboolayo oo reer dalka waa la keenay ayadoo sameysan la keenay dad warshado soo iibsaday oo hadda soo wada oo qaar inay keeneen oo igu maqaala ah weli laakiin aan rakibin na waa jiraan sidaas aan maqlay sidaa daraaddeed wax dhib weyn laga mudanaya maahan dawladduna haddii ganacsigaas ay ku biirayso oo ka wasaaradda warshadaha ahaan ama wasaaradda ganacsiga investment ay ku sameysanayso ku biirayso wuxuu diidaa male laakiin hadda dadka shacabka Soomaaliyeed baa hadda ganacsada ayaa ku howlan arrintaas inay daboolaan waa gartay in waxa tahay la talay sare ee wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada waxaanu aragnaa cimilada in waddankeena inay dhibaato badan ku hayaa sida fatahaad webiyada roobab daadad fara badan dhismooyin fara badan oo burbura maxaa arrintaa laftigeeda wax isbeddel ka sameysan walaahi wasaaradda horta niyo waa wasaarad cusub oo urdan ah markii hore waxay ahayd agaasin ka tirsan xafiiska prime minister ka dowladda xashiiq ayaa wasaarad ka dhigtay
baahida marka loo aasaasay inay wasaarad noqoto waxaad mudaa wasaaradii soo jiray inay ka shaqo badan tahay maartay isheeg sida maartay isheegay ka dadaal badan tahay wasaaradii dalka hore u soo jiray tusaale ahaan wasaaradu hadda meesha ay marayso iyo aasaaskeeda marka la isku fiiriyo alayle bigab wax weyn ayaa u dhaxeeya dalka soomaaliya cimiladu way isbedeshay cimilada adduunka dhan baa dhibaato ka taagan tahay soomaaliya dhul baraf ka dhaca maahan laakiin abaaro soo noqnoqday biyobaxa zaa'id ah waxyaabahaas waxaa keenaya warshadaha caalamka iyo maaratay ise ku badan oo maaratay annaga waana saameynayaan fatahadu wabiyada aad bay usoo noqnoqotaa waxaa ugu talagasheen dhinaca barnaamijkaas wasaaraddu waxay ka wasaaradaan waxaan ugu talagalnay in horta bal dalka drain lagu sameeyo qayb bay ka qaadanaysaa dareyntaas biyahan maaratay ii sheegay aad si qiyaas la-aantaan bal maru imaanaya marna la weynayo webigu marna u qalalaya marna biyo qiyaas la-aanaa imaanaya soomaaliya barnaamij waxaan wadnaa ah hal guri iyo hal geed in la dhireeyo wadanka wadanka in la dhireeyo ilaa hadda waxa wasaaraddu u qorshaysan ilaa 10 milyan oo geed dalka in lagu tallaalo sanadaha soo socda sanadka socdaa beeraado sanadka soo socda hadda already waa bilownay muqdisho ayaan ka bilownay hal guri iyo hal geed barnaamij ah aniga shaksi ahaan baryahan waxaan shaqo ka waday iyo tiam kale oo maaratay ii sheegay wasaaraddu nagu amartay in aan gobolka brandir kaas ahaan erborka iyo territoriga xalane area inaan dareen ku sameyno waa gartay ugu dambeen maxaa kula talin lahayd maadaama aad tahay lin la taliyay sana ee wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada maxaad u sheegi lahayd oo muhiima dadka soomaaliyeed dadka soomaaliyeed waxaan u sheegayaa horta number one barnaamijkaas bacda in la joojiyay siday tahay horta in loo qaato waxaa ku jira caafimaadka waad arateen dhibaatada ay leedahay xoolaha markay bacda cunaan waxa weeyaan bacda dhulka haddii ay ku dhacdo 500 oo sano ayay halkaa ku jiraysaa oo halkaa haddii laga baara laga helayaa nabaadguur bay dal ku samaysaa xoolaha cunaa cudur bay ka qaadaan hadda waxaan arkay maaldhoweed nin madaxa wuxuu yihi wareer maaldhoweed ari bac cunaya ay tustoon hilibkaad inacsiinsinu haddana maaldhoweed waxaad ii keentay wuri malaay cunaya bac marka malaygaad inacsiinaysaan marka waxaan rabaa inaad maaragtay ii sheegee number one hortaas dadka soomaaliya inay bacda si dhaba u qaataan bacda in la joojiyey kuwa ka ganacsada kuwa sameeya kuwa soo dejiya iyo kuwa isticmaalaba bacda horta si dhaba inay u qaataan number two qof kasta oo soomaaliya inuu iska xilsaaro geed dalka ku tallaalo gurigiisa inuu ku tallaalo meesha uu ku ilaalin karo kaleeta inuu ku tallaalo qof kasta oo soomaaliya inuu geed ku tallaalo dalka wasaaradda deegaanka isbedelka cimiladana waxaan maa shaqada ay wadda inay laba jibaarto insha allah arrintaasna waa arrin ay wasaaraddu ku howlantay waa gartay daawadayaal intaasa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii maanta aan kaga hadlaynay isbedelka cimilada oo marti loogu ahaa la taliye sare maxamed xuseen colow master fresh waad maqasheen qof walba oo soomaali waa inuu geed talaalo anaga ahaan iro t v laftigeena qeyb ayaanu ka nahay waxaan ka hadalnaa barnaamij ku saabsan beeraha cimilada waxyaabahaasoona qeyb ayaanu ka nahay geedo badanna waanu talaali doonaa hadduu la yidhaahdo daawadayaal waxaa kaloo naga daawan kartaan irotv.com websitekeena naga daawan kartaan iyo social mediaha intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamij lamid ah waxaan idin leenahay anig iyo master fresh maalinta haydin wacnaato aad baa umahadsantay Adam Madan. Adam Madan. Adam Madan. Thank you very much.